maanta waxa weeye maalin munaasabad jimcaha galinkii dambe waxaan nala ka qaadayaa oo nala ka caasayaa xaq darro cudurs baan nala ku hayaa taliyahayagii abdaalka ahaa taliyaha oo meydkiisa cid lala cid loo hayo iyo si musuqmaasaqa oo sidii casayr oo kale a loo dilay ayaa maanta nala doonayaa in si yaroo qarsoodiya nala ka qaaday meydkiisa nala ka caaso yeelina meyno boqolaal kumaan kun qof baanu u guuraynaa kana qaxaynaa magaalada berbera haddaan meydka cidda dishad si degdegan.